مدح دقميضة يكمد هايين وقاس حسين قيل لا بكر عاقل رشيد شامبير يحب نكره مدح دقميضة يا مانتا والباينتا اللحظ لي وحانا دورة ديغان كالصومالة دي ثوبيا كالدفاعين إذا إما مالنتي شرعي طولو ووسو وشيديي قدومية حسبك معارض كاهي وعيدين جنر فيصل علي ورابي إذا ميه اللو سو وشيديي وحا كمي دايني ميش راسي كوان أي كو تعديان دادكا عيدا اسكو أه دابيل قرى إذا ماذا نيو بلوسكو وإذا ما أمنيغا دول الديغان كالصومالي دي توبيا كالشقية أو كاكوبان دمان صومالي دا دول الديغان كي توبيا وان غير قراء هين إن سيقار لو تارجد جريانا نرامة حبونا أغنطا أه إن دادك هالكا نمد جليادو دا لدباتيو دي دادك هالكا تشوغا إيه سفر كومرايا مسؤولية دو دي أمان كود واحي سارن تي دولد دا أي مركا دحمرياني اللي تشوغاني دول الديغان كالصومالي توبيا وهي سو قاعدة هدي شرتنا وها مسؤول كأدى ولد الديجان كي له شوكان يعني تانا بقوله شيء سيح ألبان وكبيرنا إنا دوميا حسب قاعد عيدا كاو إيدي إيرهير نمد كو إيدي أولي وارهير وحلالي وحدي بعطاها وشوفته وها وركا عن كوجنا هنا أنا كير ورسحافة ذات كارن تك صيارة حسب قاعد دبته وشاقي ويروا على قدر بعته يا إن أنا هاي نمدي وح كشران ذات كديجان دولد الديجان كصومالي دي إثيوبيا iyaku hal kan degan labadaba madax dhaqameedkoodi baan ee uu gudoomiyaha xisbiga wuxuu u soo jeediyay dadka midana anagu ognaymaha wixii ku saabsan xuduudka sida chief ku sheegay waxaan u deeyneynaa waa laba dowladood jira madaxweynaha maanta dawladda Soomaaliland xukuma waa madaxweynihii SRM 8 sano Itoobiya fadhiye meel kale ma joogina wuxuu fadhiyay deegaanka dawladda deegaanka Soomaaliland uu fadhiyay meel kale ma joogina dawladda deegaanka Soomaaliland waa meeshii Soomaaliland u qaxday waxaan u leenay ummad walaalaha ee jaarka iyaan fidna la kala dhixin faisal cala waraabe mid ku haboon maaha oo boroshiisa ka bixiyo xukuumadda Soomaaliland waxaan ku codsanaynaa inay arrinta lagu eedeeyo iyada ee dadkeeda oo beenta laga sheegay inay ka cadasho haddii ka hadlo waa la qabtaa sababtoo ah dadka uu leeyahay fiisayaasha lagu dhibaateeya waa la maaga waa dadka reer Soomaaliland haddii la dhibaateeyo dii xukuumaddu waa ka cadasho oo cadayso intaas ka dibna waxa warbaahinta la hadlay maamulka jaaliyada dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ee ku sugan magaalada Hargeysa waxaana ay taageereen hadalka madax dhaqameedka waxa sidoo kale ay beeniyeen eedeymaha gudoomiye Faisal Cali Waraabe ee la xiriiray inta cadiye loo geeyso dadka shacabka xubnaha warbaahinta la hadlayna waxa ka mid ahaa gudoomiyaha jaaliyada Maxamed Maxamed Amaadin ku xigeenkiisa Nimca Mooga Raabi iyo madaxa arrimaha bulshada ee jaaliyada Maxamuud Sulub Xirsi reer ma ahan qabiilna ma lah niyu boolisku waa dad isu tagay oo ka tashaday dantooda hadii deegaankooda ay cadawga ka ilaashanayaan Faisal mu ubiyo wuxuu gelin lahaa maxay ahayd Al-Shabaab wadanka hadaan la ilaalin ayagu alaabna ma dhacaan hantina ma qaataan reerna ma ahan reer hebelna ma eriyadaan safaaradu waxay u fadhidaa Soomaaliland Ethiopia si sharaf leh ayaa Faisal loo siiyay shacabka Soomaaliland markii la siiyay shacabkii wadadaasu ka baxaa lama baado waa qofku xaq wuxuu u leeyahay askarigu inuu hub ilaaliyo oo wadada hubka ka baado laakiin inuu calalada la siito la qaato niyu bulsku waa ka xumahay inuu Faisal uu sida u hadlo Faisal haduu wax og yahay siyaasada Soomaaliland iyo ta deegaanka haduu labadaas uu labadaas siyaasado mid uu wax ka ogaan laha ma uusan dhaheen reer ba iska leh deegaanka reer malahan waa la wada leeyahay dadka uu ka wada dhaxeeyaa haduu Faisal wax garanayo shan iyo soddon jir hoggaamiye daacad u ah dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa ayaa haysta oo Cabdi Maxamuud Cumar la yiraahdo madaxweynaha kor Allaha ka yeela kaasuu ku dayan lahaa marka waxa leenay Faisal waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya way tashatay wax qabiil leeyda iyo wax reer leeyda midna kuma shaqeyso hadalkaaga dib ugu noqo wax dhibaato iyo wax aranu jaleedaan oo ognay oo dadka lagu dhibaa ma jiro taas oo aan ku taageerayna baaqa odayaasha jeediyay Faisal Cali Waraabe ama Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wax maanta aan sal iyo raad toona lahayn ay tahay xaqiiq ahaan marka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo soo noqdo waa meel cid kasto oo hanaanka dowladnimo ee ka jira cid waliba ay u aqoonsan tahay waxaanu leenahay Faisal meel kalaad wax ka eegtay dhaliisha dowlad deegaanka u soo jeedisay ama ciidanka rijinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuuna reer ahayn taana waxaanu ku leenahay inaad dib u noqoto boolojiska bixiso horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka jirana aad xaqiiqsato siyaasadda guud ee Soomaaliland waanu taageersanahay nabadgelyadeedii iyo horumarkeedii iyo taabagalkeeda
يدنا لحي لبعتن كاسنة أي جرتو وح كت الله بصدام وح عن إن بعد هاي ما اسمه دي هوش دي إن بتجلي دي بجيس كأفريقا إني كجرين ثانا وانو قرينا وانو قرب تاعنا وان سبر بر تاعنا تدخلات شعبه ولا لا فيصل الله حنو لنا وريتوبيا حديد كاجي وقت رصح حديد أي بل تبين تدخلون قط حسب جاجم بابايم بملاك وهو عنه حسب جاجي لسان لين هو عنا شنته هنلسه كلي عبد الشكور ضي محمد هون كابل تي في هرجيسه.